كالسون تي في وعدك شعبك قدومي كحوجينك قد هوسات كهولها قد يهرو مرنت ودوين كحل بناصر حاج علي الشرع أيا كه لا إسلام ركاسنا شرع دركو تمامي إن عشرة لوكر ديو بدل دا بلاد دا نبرة دا جديد كا وودوان وزير كمالية دور شجاي إن لعجو عشر أهل لوكر ديو بلاد دا وحنا حل بانكو تمامي إن أنا حق لهين وزير كمالية دو إنه كر ديو عشرة وبرساعة هاي شقدي مدن يعيش حد كتة جورها وكل ده سومال الله هذا مو إمادو قذب كا أنتي وصحافات كيان gudido oo maanta kuntii u daaran yahay waxa weeye arinta taariikhda ama plate numberska imika kuntii ayaa hawshu ay socoto ka gudihan waan soo dhaweynaa waa talaabo fiican in la casriyeeyo taariikhda baabuurta oo at least lagu soo dhawaado inaan adduunka la jaan qaadno isla markaana barka faraxa badan ee maanta ka dambeeya sii kordhaya ee isu aan wada qaban karayna haddii wax dhacaan in ma kaayn la soo koobo qofka number uu qaban karo hadii dib uu gaarigaasi wax geysto waa talaabo fiican oo soo dhaweynaa runtii laakiin ma kan eego xagga takaaliifta imika la soo dhigay ee wasaaradda gaadiidka soo rogtay ka gudaha waxaan aragnaa runtii in marka laga hadlayo takaaliif waxa qarankani ka kooban yahay saddex dhaqan oo ah garsoorka xeer dejinta iyo fulinta xal dejinta ayaa dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qaaday jamhuuriyadda Soomaaliland uu siiyay in iyagu ay yihiin cidda iska leh inay ansixiso in xeerada lagu soo saaro ansixisana inta aan dadka wax cashuur ama wax takaalifa haweena tala saarin haddaad aad u dhigato qodobka 14aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland faqradiisa koowaad iyo labaad waxay si cad u sheegaysaa cidda iska leh waajibaadka waxaanaysa fakrada koowaad waajibinta cashuuraha iyo wixii takaalifa waxaa loo eegayaa danta iyo maslaxada bulshada waxaa tuma kale eegaya ummadu waxaan ma qaadi karaysaa ma miyay ku culus tahay mise ku fudahay saasdati cashuur ama takaalif aan xeer jideyn lama qaadi karo talabaad oo fakrada labaad taabto oo si caad iyo tuunsa hadii xeer la sameeyay oo la rabo in wax ka bedel lagu sameeyo xeerti wax lagu soo celiyo golaha isaga ayaa marar saxnaaya fagaada waxaanaysa urinta iyo dhaafida iyo wax ka bedelka cashuura la fasaxo iyo wixii takaalifa ee kale xeer ee jireenaya mar allaale marka isbedel isbedel sameeyay wax ka bedel sameeyo haddana xeer abaabad dub loogu soo noqonayo oo gaar loo keenay waxa kale oo aan doonay inaan taabto qodobka 4 iyo 10aad ee dastuurka fakradiisa koowaad waxay oranaysaa awoodda xeer dejinta ee golaha waa in ay gaarsiisnaataa arrimaha maaliyadda ee soo socda waxa weeye fakradda koowaad jideynta cashuuraha iyo takaaliifta iyo talaabooyinka kale ee kor loogu qaaday dakhliga waxa iska leh xadjida cabdishakuur salebaan cabdikariim kalsan tv hargeysa